xignow badda cas 24 TV. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa iyada oo tix raacaysa warta xaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaadiid iyo duulista hawada ee dowladda federaalka soomaaliya bisha 3/2020 kadib 2020-ka oo lagu fasaxay diyaaradaha dalka soo galaya muddo 2 maalmood ah waxa ay ku soo rogtay awaamiirta laga doonayo inay ku dhaqmaan marka dalka soo gaadhaan. Wasaaraddu waxay ku wargelisay in muddo 14 cisho ah karantiin la gelin doono dhammaan muwaadiniinta ka imanaya 14 dal oo si ba'an u saameeya cudurka coronavirus. Waxay sidoo kale ku wargelisay dadka aan waddamadaasi ka imaanin in muddo 14 cisho ah isku karantiilaan guryahooda oo aysan u soo bixin magaalada. Dhammaan muwaadiniinta ka imanaya waddamada uu xanuunkani aadka ugu faafay ee ay ka mid yihiin liiskan hoos ku xusan ay geli doonaan karantiin muddo 14 beri ah oo ka bilaabmaya maalinta ay yimaadaan. Waddamadaasina waxaa ka mid a Shiinaha, Yurub, Koonfurta Kuuriya, Australia, Canada, Turkiga, Pakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Waxa ay wasaaradda caafimaadka faraysaa muwaadiniinta ka imanaya waddamada ka baxsan kuwa kor ku xusan inay muddo 14 beri ah xaafadahooda joogaan si ay uga fogaadaan tegista meelaha lagu badan yahay, inay ka fogaadaan qoyska intiisa kale oo ay goob keligood ku yihiin guriga dhexdiisa joogaan, waa inay wax ku cunaan ama ku cabaan meel u gaar ah, waa inay ka taxadaraan nadaafadda suuliga iyo agabka kale oo ay qoyska wada isticmaalaan. Haddii ay isku arkaan calaamadaha ay ka mid yihiin qandhada, qufaca iyo neefqabashada, waa inay soo wacaan 449 si loo caawiyo. Waxa ay wasaaradda caafimaadka ku adkeynaysaa muwaadiniinta imanaya inay ku dhaqmaan ayna fuliyaan awaamiirta iyo talooyinka kor ku xusan. Waa Ismaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24.